dadaalo durki garaashadaado tuuga dhaxalka eego u kacdana ha guudo umadyahay dadaalo durki garaashadaado tuuga dhaxalka eego u kacdana waxaa runtii maanta sharaf inoo ah dhammaanteen ina ka soo qayb galno maalintan loo casteeyey in lagu xuso maalinta AIDS-ka ee adduunka iyadoo looga jeedo in maalintan ay noqoto maalin sanadkiiba mar lays xasuusiyo dhibaatada xanuunka leeyahay sida loo daweyn karayo sida maarata looga hortegi karayo iyo sida maarata loola macaamili karayo dadka xanuunkani ku dhacay wacyi weyn la yska siiyo maalintaasi iyadoo kolley wacyigelintu ay joogto tahay haddana maalintani si gaara waxay loogu asteeyey in laysku wacyigeliyo qaabkii wax looga qaban lahaa iyo qaabkii looga hortegi lahaa iyo qaabkii loo yarayn lahaaba runtii waxaa aada u sharxay agaasimaha heedda iyo wasiirka caafimaadka aada u sharxay muhiimadda u weyne maanta aynu safarayna waxa weeyaan in xanuunkani yahay xanuun xanuunada ka mida magaca xanuunka kasarka lahaa leeyahay ama tb leedahay ama xanuun kastoo jiraa buu leeyahay in laga saaro cuqabda oo aan dadkana u takoorin waxaynu garaynaa shalay toban sano ka hor ama dhowr iyo toban sano ka hor tb dayna wax weyn u haysanay oo dadkeenu qarsan jiray oo qofku isagoo magaca tb iska dhowraya oo foreen bay hayaan dabeeda dawadii ana qaadanay inuu toosadan cishayaa qaato kaabsan qaato ku noqonaysa markaa inuu haddeed dawo maratay dawadii qabatino marka dambe laakiinse waxaynu gaadnay dadkii inuu t bdu ay tahay xanuun iska caadiya oo sida duriga la mida oo inuu qof walba dawada iska qaato shan bilood lix bilood dabeeda inta sideed bilood oo ay naga baxday cuqdadii t bdu wax ka gaara mida tahay saa darteed waxaan codsanaynaa in dadkeenu fahmaan fayraskana inuu xanuun xanuunaa lamid uu yahay oo horena xanuun ka duwan ahayn ka tbda iyo ku kaleo xanuuno kale jiraba ayna tahay xanuunkaa ana loo kala qaadayn xanuuno kaleo badan baa jira oo loo kala qaadayo cuntada la wada cunayo neefta loo kala qaado isaga midna loo kala qaado mar haddaan neefta loo kala qaadayn taabasho loo kala qaadayn cunto la wuxuu loo kala qaadayn dhar la waxaydha loo kala qaadayn waxay inuu baahannahay inu ka dadka maanta dhibaatadaasi hayso inaan ka dhowrno inaan faqoobno inaan soo dhoweyno inaan xanaanayno inaan garab joogno sa inteenu tidhi dadka xanuusa in loo booqan in loo booqdo oon la cidayno iyaynu isu faraynaa dhammaanteen arrintii nagu bisan maantaan isu faraynaa waxa weeyaan inaan taa faqooqa u muhiimsan talabaad waxa weeyaan in dadkeenu aanu ka xishoonine inuu isbaadho sababtoo qofka inuu isbaadho waxaa laga yaabaa inuu is ogaado isagoo xanuunkii bilow ku yahay iminka dunidii waxay gaadhay in dawooyin fiican la helay in ilaa maanta innaguna inaan ninkii muslimka ahaa walaalkaa aan faqoodno dadka caalamka ugu dhaqaalaha badan ee sida bill gates oo kalena inuu adduunyada maanta ku bixinayo billions of dollars ku bixinayo siduu ummaddaa dawo ugu heli lahaa may nasib darahay in ninkii maanta adduunyada haystee dunida islaamka ka mid ahay weliba gaaladaas inuu damqanayo oo lacagtiisii maanta ku bixinayo oo ku reseerchisa ku bixinayo saintiistiisa ku maalgelinayo sidii loo heli lahaa dawo rasmi ah oo laga bogsado taa innaga damiirkeenu waynu nafaraa ina maarata qofka waxaynu qaban karno aynu qaban haddayna lacagta intaan leegay maanta dawo lagu doonayahay maanta dawooyinkaasina waa dawooyin bilaasha sababta bilaash ku noqdeenna waxa weyaan dadka dunida lacagta haysta ayaa bixiya lacagtooda oo dawada bilaash iska mid a marka dadku waxaan ku boorinaynaa inay isbaadhaan sababtoo ah xanuun haddaad isbaadho is ogaato waa faa'iido haddaad is ogeyn goora dhacday oo dhibaato dhuku dhacday waxba laga qaban karin iyo inaad gaadhaysaa taasina qodobka labaad oo baadhinta in la isbaadho weeyaan
waad weydeen dhowr jeer halkaas soo joogsanay aniga iyo wasiirhoyadone halkaa horta dadka hortiisa laga qaaday la soo saaray markiiba natiijadii la soo saaray marka hadday tahay in dadka isguursanaya hadday tahay maaratay cid kastaba way fiican tahay in la isbaaro sababtoo ah iminka waxay gaadheen dadkii wadanada imika aada loo yareeyo dagaalkii hoos u dhigay in xataa intii labadii qof ee wada qabay wada noolaadaan kii qabaana kii kale ka ilaaliyo mas-uuliyaddii qaado oo iyaguna maanta fahamsan yihiin dadkii maanta xanuunkii qaadayna inay dhafooga ilaaliyaan lafii dadkana ilaaliyaan taada ugu boorana aad bay ugu baahsan yihiin inay mujtamaca ka ilaaliyaan xanuunkii inuu fido oo ina dadkeena gaadhin marka leeyahay dhammaanteen sidaa la sheegay maanta mujtamaca isku tiirsan ee wax raba inuu bedelaayo wax wuu bedelaya maanta ereygeena hakudhegeenu yahay ummadda isku tiirsan ee rabta inay wax bedeshaay waxbay bedelaysaa dowladu uma wadi karto hay-aduna uma wadi karaa dhammaanteen shacab iyo dowlad waxa isku casharaynaa inaan wacyigana isgaarsiino aynu hawshaana sidii xanuunkaas loo yarin lahaa ee dowlada loo qaadan lahaa ee la isku baari lahaa dhammaan baahiya in laynooga baahanyay xanuunkaas ku yaraaneeo inaan miskiin iyo maaratay masharax kastaba aynu kaga hadalno aad iyo aad baad umaadsantay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu durkii garaashadaado tuuga dhaxalka eego u kacdana ha guudo.